وفدي هو قامين يو وزير كحجين كوسارة معدن تتمر تي بيها دولة جبلات كجبلان مدن عبد الرشيد محمد دعالة أيها سو جاري مجارة جربهاري أحرن تقبل كجدو وزير كحجين كي وفدي يسا أيها وحى جران كديار ده دقمة جربهاري كسر دوية ما ملك جبل ككن دقمة يقار كم إذا أراد برشاد الرجيت كا diyaar diisay wasiir ku xigeenka iyo wafdigiisa ayaa ku soo aaday xilli uu roob xoogani ka daayay isla garoonka degmadaas soo dhaweyn kadib ayaa wasiir ku xigeenka waxaa loo galbiyay guriga martida halkaas oo ay si wada jir ah kula hadleen warbaahinta waxaana ugu horeyntii hadal soo dhaweyn goobta ka soo joodiyay gudoomiye ku xigeenka degmada mudane aadan siraad maxamuud iyo sidoo kale gudoomiye ku xigeenka gobolka ismaan nuu haaji macallimow halkaan waxaan ku soo dhaweynaynaa wasiir ku xigeenka maadanta wasaaradda maadanta iyo biyaha dowlad goboleedka Jubaland ee Soomaaliyeed mudane Cabdi Rashiid oo maanta nagu soo gaaray safar shaqo asaga iyo agaasibyaasha wasaaradda agaasiba ka mid ah anagoo ah maamulkii degmada Garbaarey iyo maamulkii gobolkaba iyo guud ahaan bulsho weyntii reer Garbaarey waxaan leenahay mudane wasiir ku soo dhawow adigii waqtigaada oo degmada Garbaarey ee xarunta gobolka Gedo wasiir markuu aan ku leenahay maanta waa maalin barwaaqo oo Ilaahay kugu soo aadiyay guud ahaan gobolka aad waxaa looga dhibaataysnaa dhanka roob la'aanta dadku aad ay u walwalsanayeen marka nasiib aad iyo aad u ballaaran baad leedahay safarkaagii iyo waxa isku soo aaday nimcadaas Ilaahay uu nasiiyay ku soo dhawow degmadaadii dadkaagii xaruntii gobolka bulshadii oo ku jecel iyo guud ahaan maamulkii insha Allah ta'ala kullay safarkii aad noo soo aaday iyo howlihii iyo horumarka aad noo wadayna insha Allah ta'ala kullay waa adaan nooga warbixin doona ama nala wadaagi doona insha Allah ta'ala waxa ka mahadcelinaya wasiirka ugu soo gaaray safarka shaqo waxa ka salaamayaa maamulka degmada iyo dhammaan ururada bulshada qaybaheeda kala duwan waxa ilaahay mahadii iska leh wasiirka uu socday qaybo biyo dhaameed iyo maxaan ku raadaa iyo howlo shaqo oo wuxuu ilaahay la soo kulmay maanta roob wanaagsan oo khayraadka Ilaahay laga baray ah Ilaahay baa taas aan ugu mahadcelinaynaa waxaan leenahay wasiir degmadan waa degmadaadii deegaanka waa deegaankaagii dadkaadii way ku jecel yihiin saako dhan ah lagu sugayo banaanka lagu taagnaa soo dhawow insha Allah ta'ala hadii la raali ka noqdo bulshadaadu waxa la yeelan doontaa kulamada kala duwan kulan waxa uu wadaa insha Allah wadaa soo bandhigi doona sidoo kale waxaa dhankiisa mahadcelin ballaaran ka soo joodiyay wasiir ku xigeenka wasaaradda tamarta macdanta iyo biyaha dowlad goboleedka Jubaland mudane Cabdi Rashiid Maxamed Ducaale sidoo kalena ka warbixiyay waxa uu ku qotomay safarka uu ku yimid magaalada Garbaharay gudoomiye ku xigeenka degmada Garbaharay mas'uuliyiinta maamulka degmada Garbaharay dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada ururka haweenka dhalinyarada iyo odayaasha dhaqanka iyo mas-uuliyiinta maanta ka soo qayb gashay oo kale soo dhaweynta maanta aan ku nabad degmada Garbaharay aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa waana salaamaya asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu safarkayga muhiimadiisa waxay ahayd laba qodob mashaariic degmadan laga qabtay haddii ka hore oo ku saabsan adeega biyaha iyo tamarta inaan qiimeyno wasaarad ahaan waa qorshaha inuu jirtaa qorshaha koowaad buu ahaa iyo qorshaha labaad oo ahaa maadaama xaalad degdeg ah lagu jiro oo abaar ay jirtay oo dadku xilli jiilaal oo kool lagu jiray in ayadana xaalad jirta aan qiimeyno oo wixii la qaban karo oo mashaariic ah oo xagga adeega biyaha ah iyo dadka sida biyo loo gaarsiin lahaa inaan ka shaqeyno halkaan hay'adihiisa falka wixii joogay iyo qaybihii kala duwanaa bulshada intaba inaan iskaashanno oo dadkeena aan biyo gaarsiino ayaa qorshaha labaad buu ahaa iyo sida guudba inaan qiimeyno baahida kale oo dadka degmada Garbaharay ay qabaan inaan qiimeyno oo adeegyada kale u baahan yihiin intaba si dowladdeena aan ugu celinno oo aan u narahayd walba oo qaabilsaneed adeega degmada ay tabaysan aan narahaa adeegaas muhiim buu degmada u yahay waxyaabahaas oo dhammaan qiimeyn doonaa insha Allah inta aan idan la joogo ilaa dhowr casho warsame Haaji Faarax raadiyaha iyo TV-ga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed degmada